بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها جمهورية الديمقراطية الصومالية مدن حسن الشيخ محمود مدحوينها دولة بنتلان مدن سعيد عبد الله الدني مدحوينها دولة مدحوينها دولة ديانك الصومالية مدن مصطفى محمد عمر مدحوينها دولة جمهورية كونفور قلبيت مدن عبد العزيز حسن محمد لفتقران وزيرك قاشانريكا الدولة كينيا يوفتي وقامنا يو مدانا آدم بردو عالي وزيرنا يوحل دوانا دا هير فدالة إثيوبيا يو صوماليا وزيرنا يوحل دوانا دا هير ديغان دولة ماسينتا قنا عصتها علم ودينك يتنمن بشوء قيمة دا كل دوان مدانا يال يمرين وحدكو سلام الله سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا ما أقول هذا يوم ما جاء يوم ما عاد ورد فدرة كيتوبيا وحال مركو هرو شاء الله إذا أن أمها عليو دورد بنتلان قال عشان ترى شرفت له يقول هان با شعب كرير بنتلان نبو مرتي قاضي إن كسوق يقولوا حفلة دن تيمها بدن نبو فريو دكدا عصب جراعات ورنتي وهانتي كمدة مشاريع دوجوا وين لجار قليل جولك جيس كأفريكا عن كل الله dekedda garaad waxay calaamad u tahay isku tashiga maalgelinta deegaanka ah fikir iyo maskax ay la yimaadeen madaxweynaha Puntland garaacsatada dadka reer Puntland iyo umada Soomaaliyeed guud ahaanba taasoo dhiirigelinaysa in dadweynaha geeska Afrika ee maalgalanka ah ku dhigayaan inay maal gashadaan wadankooda ay isku tashadaan iyagoo kaashanaya deegaanahooda waxaa si gaar ah ugu mahadcelinaya dawladda iyo shacabka Puntland inay hirgeliyeen su'aal baaxadda weyn oo u leh deegaanka guud ahaanba Soomaaliya oo dhan iyo gobolka inteeda kaleba dekedani waxay isku xiri doontaa gaar ahaan ganacsiga iyo wasdaafsiga maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo dawladda Itoobiya gaar ahaan dawladda deegaanka Soomaaliya oo daris la ah iyo Itoobiya inteeda kaleba waxay kor u qaadi doontaa xiriirka labada shacab ee soo jireenka ah waxayna kordhin doontaa dakhliga shaqo abuurka iyo canshuurta labada dhinac waxay sii loojibaari doontaa wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac iyadoo la xoojin doono kor u qaadida ganacsiga kahortaga ganacsiga sharci darrada ah ee marmarka gudba xuduudda mudanayaal iyo marwayn mudane madaxweyne dekedda garaacad waxay tusaale cad u tahay horumarka hirgeliyo aan lahay shucuubta geeska afrika waxayna muujinaysaa inaan leenahay karti aqoonta iyo maaliyadda aan ku fahno mashruucan baaxadda weyn ee leh aysan jirin magaalada cid dibadda ka timid oo maalgelisay ama waxa loo yaqaano foreign direct investment waxay ku timid iskaashi shacabka Puntland ee dawladda Soomaaliya iyo ganacsatada guud ahaanba runtii waxaa sharaf ah laah anagoo dawladda Itoobiya matalayna inaan maantan mashruucan ballaaran ee qiimaha badan aan xarig jirkiisii kasoo qayb galno dawladda Itoobiya waxay diyaar u tahay inay noqoto macaamil ugu weyn ee wax laga soo la soo degta ama ka dhoofisa dekedda garaacad garaacad isla markaana ka caawiyo isla markaana ka caawino wixii farsama ama maalgashi ah ee loo baahan yahay dekedda hadda kadib wixii ka bilaabma waxa kale oo ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada reer Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaankaba inay dardar geliyaan adeegyada dhoofinta iyo soo dejinta ee dekedda garaacad oo ah mid aad ugu dhow oo u sahli doonta in ay ka faa'iidaystaan shucuubta labada dhinac ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa madaxda Soomaaliyeed gaar ahaan dawladda Puntland iyo shacabkeeda iyo ganacsatadeeda si wanaagsan noogu soo dhaweeyey naguna sharfay inaan goobjoog ka noqono maalintan taariikhda weyn u leh geeska afrika dekedani waxaa sababay taana waxay rag isku raacaan rabbina rumeeyo way rumowdaa
مانتا دقت دقراحد معمارا سماريد عوالي كوطنطا سادرتاد وحان نمانتر النور رجينيا قول جيس كافر كولن حسن ماري هورمر برواغو ايان نمانتر النور رجينيا مادام وقت بيوري اذي ابن مسنتين نوانا والي مرمان مرلاعات وحضر صلاة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.